waxaan aan la garanayn oo dadkii laynaya waxaan marka koobaad leeyahay ummada Soomaalidu ha ka digtoonaato waa wax soo kordhay waa waxaan is leenahay sirdoon iyo dad dibada maaragtay ay dhibaato wada ka dambeeya waxaanu maqlayna qof baa la sumeeyay xildhibaan hore la sumeeyay askari baa la sumeeyay dad baa la dilay wax dilay lama yaqaan waxa dilay maxay ahayd tooyay qof hebel wax la kala saari la'yahay oo dadkii hadda tarabtarab u laynaya ayaa soo kordhay maadaama ay soo kordheen hadda waxaan kulliyo kulliy ummadda soomaaliyeed inaan u digno hay-adaha amnigana aan u digno ayaan meeshaan u soo istaagay marka koowaad dadkan dhimanayaa horta ilaahay baa u keenay malaga laakiin marna dadku cudur bay u dhintaan marna waxay u dhintaan wax la yaqaano muuqda waxaana aan la garanayn oo dadkii laynaya waxaan marka koowaad leeyahay ummadda Soomaalidu ha ka digtoonaato waa wax soo kordhay waa waxaan is leenahay sirdoon iyo dad dhibada maaragtay ay dhibaato wada ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed marka koowaad waxaan ugu baaqayaa in ay arrintaas aad iyo aad iyo aad iyaga is ilaalin kara iyagaana soo qaban kara inay aad iyo aadna isku ilaaliyaan arrintaasna mas-uuliyad iska saaraan dadka samaynaya midda labaadna waxaan leeyahay adaha nabadgelyada weliba kuwa Muqdisho shaqo fiican bay qabteen way xasiliyeen qaraxyadii way dhammeeyeen laakiin arrintan soo korortay cidda wadda in awood bay u leeyihiin ilaahay baa awood leh laakiin waxaan aaminsanahay kabaasatigii ay ku soo ogaan lahaayeen inay leeyihiin waxaan aad iyo aad uga codsanayaa hay-aduhu inay xil gaar ah iyo il gaar ah iska saaraan oo dadkan waxa laynaya soo qabtaan hadday soo qabtaanna si qodo dheer u fiiriyaan ee qof baa qof dilay aysan uga bixin waxaa maanta la dilayaa ciidanka u badan waxaa kaloo la dilayaa dadkii ma garanaysaa haldoorka ahaa meel kastaba ha joogeen ayaa la ugaarsanayaa gabar iyo wiilba rag iyo dumarba waxaan leenahay labadoodaba tacabka soomaaliyeedna inay iska ilaalshaan hay-adaha nabadgelyaduna awood bay u leeyihiin ee inay hoos u fiirshaan sidii ay u soo qaban lahaayeen dadka raadkoodana u guri lahaayeen internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah